وفد يهوغامين يو وسيرك وسارد دا عافيمادك سومالي لان دكتر حسن إسماعيل يوسف إسلامر كاسين أوويلين يو وسيرك حيجينك وسارد دا قرشين تا سومالي لان انجنير حسين إبراهيم بوني أي مانتا وحي سو غارين مغالة دا عير غابو وحناك هور انتياني وفد داسي قدا مغالة داسي سو غارين دوليد كا قلبيد اي مغالة دا عير غابو كسو دووي يي مسولين تا مامولكا قوبل كيه دقما دا عير غابو قار كامي دا تليا شعيدا ما دا قرنكا حل ديبانو إسو دوويال إيو مسولين كالي soo dhawayntaasi ka dibna waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo waliba qaar ka mid ah masuuliyiinta iyo madax dhaqameedkii halkaasii ku sugnaa waxaan gobolka Sanaag ku soo dhaweeyaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yusuf kaas oo u yimid shaqo indhayn ama barnaamij caafimaad oo ka socda isbitaalka iyo gobolka kaas oo maanta halkan joogno dhamaan masuuliyiinta waxa farxad noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno deegmadan Ceer Gaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta tan iyo intii aan gobolka Sanaag soo gasheenba waxaan diyaar idin ku ahayn halkan waan doonayaa inaan ku soo dhaweyno wasiirka markii ugu horeeyay baa ahaa wasiir ku xigeenka waxaanu jecel lahayn wasiirka iyo wasiir ku xigeenka inay hore u dhaafaan oo balbalantana ay gaaraan soo dhawaada Ceer Gaabo waa magaaladiinii mid kale wasaaraddu waxay dhistay dhaqtarkii dhamaaya Ceer Gaabo dib baa loo dhisay wasiirku waa hawluhu u socdaa dib u furkiisii maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intimbro iyo waliba taliya qaybta booliska gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wasiirka ballaarin hoggaaminayo wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad baan laydinku baahnaa sabarkiina ku faraxsannahay kulle khayr baa wadaan soo dhawaada aan idin leenahay waxaan ku soo dhaweynaynaa Ceer Gaabo caasimadda gobolka Sanaag adan wasiirka hogaaminayo ku soo dhawaada gobolka Sanaag degmada magaalo madaxdiisa magaalada Ceer Gaabo si safar nabadgelya wixii kale dee meesheeda iyo madasheeda aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa falaftiga ay hoggaaminayaan waxaanu marka hore leenahay ku soo dhawaada gobolka Sanaag ku soo dhawaada Ceer Gaabo insha allah dibadda wasaaradda caafimaadku maraysana inta hadhayna waxaan umaleynayaa inaan ka bogsan doono khayr baanu rajaynaynaa wasiir hawluhu way iska badan yihiin mashruucii labaad ee Sanaag soo gala mashruuca nagu weynayna soo gala wuxuu ahaa wadada ka ku xigay wuxuu ahaa isbitaalka kii labaad baad maanta hawshiisii socotaa ilaahay haydu ku gargaraan leenay hawluhu gobolka Sanaag iminka si wanaagsan bay uga soconayaan nabadgelyadii way noo xasishay ilaahay ha noogu sii wadaan leenahay ina yaryar oo nalagu xaman jirayna bilowgeedii wasiir goobjoog badan lahayn say labari soo afsarayna insha allah ambalaaskiina uu noo jooga meel naga fogeyn isnaynu labari noo soo galo waan rajaynaynaa khayr badan baa noo soo socda Injineer Xuseen Ibraahim Buuni wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland oo wasiirka caafimaadka safarkiisan ku heelinayay ayaa waxa ugu horeyn ba ka hadlay ujeedka safarkooda idinka mahadcelinayna soo dhaweynta ballaaran ee idinku sameeyeen waftiga uu hoggaaminayay wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Xasan waxaan u nimid kulli hawlaha qaranka ee qarankan uu hayno gobolka Sanaag ee gobolada qaranku ka mid yahay waxaa iminka ka tagay gobolka oo bara saabku uu ku dhawaajiyay tiim wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ah waxaanu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha ama mashaariicda ugu jira hay'ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelino sanadleyn u kala jajabinay waxaanu iminka wadnay oo gobol walba iyo deegaan walba oo Soomaaliland ka midaba ay wasaaradda qorsheynta iyo iyadoo kaashanaysa dhammaan hay'adihii iyo wasaaradihii dalka oo dhan ay u tagtay inay mudnaansiintii u soo sameyso mashaariicda qorshaha horumarinta qaranka uu ugu jira min gobol degmo ilaa heer tuulo jiraana odayga caaqilka xasuusinaya badan waxaa ku sugan tiim wasaaradda qorsheynta iyo tiim wasaaradda caafimaadka oo ka wada hawlo badan dee qaranka ka mid tahay intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Ceer Gaabo soo dhaweyntan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore mahadnaq waxaan si loo sheegay waxaan ka celinayaa
soo dhawaynta wanaagsan ee diiran. Markii uu horeysan halkan waddan maaha ceer gaab caan bay ku tahay soo dhawaynta diiran. Aad baan idinku mahadcelinayna. Talabaad waxaan u soconaa waa sidii la sheegay waddanta ummadu waxa ku saabsan caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan u soconaa waa laga yaabaa inaanu dhowr casho joogno howlo badan oo kale oo qaranku leeyahayna waxbaanu ka qaban doonaa oo aan toos annaga noo khusayn. Waxaan ma doonayo inaan faahfaahin aada u badan ka bixiyo sababtaan u socono halkeeda iyo madasheeda yeelan doonta iyo waqtigeeda. intaasi kadibna waxaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigabo iyagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsiristaar TV magaalada Ceerigabo.